aragti kala duwanaanshuhu waxa ugu badan xagga doorashadii waqtigeedii uu soo dhawaatay muxuu ahaa oo laysku haysto weli waqti baa noo haray oo sanad lagu daraa jiray marka dadkuna dee muxuu ahaa qaarna way diidan yihiin waxay leeyihiin extensionkaas wuxuu ahaa mid hal angal ka yimid muxuu ahaa qaarna waxay u arkaan inay tahay mid sharci ah marka adigu waxaa ugu muhiimsan in layskugu yimaado maxaa dadka dan u ah marka wax kastaa haddii loo fiiriyo danta dadkii la maamulayo haddii loo bandhigo oo qof kasta uu danahiisa gaarka a meel iska dhigo waa hubaal marka in laysu soo dhowaan karo oo laga heshii karo waxa runtana waa baydhabo layskugu tago biiya lagu wada hadli karana la sameeyo meel lagu wada hadli kara haddii la sameeyo waa dadku way wada hadli karaa laakiin maamulka xilligaas joogaa laga rabaa inuu tanaasul sameeyo biiya lagu wada hadli kara loo sameeyo luqad aan ahayn sida hadda xildhibaanada loogu sheego tilaabaa laydinka qaadi doonaa aan ahaynoo luqad kale in lagula hadlo la yidhaahdo imaada xaruntiina kusoo laabta baarlamaana leedihiin mimberkiina soo fariista cabashadiina halkan ka sheega waaya gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasiyiinta hadle waxay sheegeen in xubno kale oo baarlamaan ka tirsan la ataagareeyay oo awood loo adeegsaday arintaas ma ka badbadis miyaa ma si saxay u jirtaa ma maxaa nooga sheegi maamulka horta wax badan baa ka jira hadda anigu koonfur galbeed aan kasoo jeeda especially shabeellada hoose maamul kasta haddaa fiirisid wuxuu leeyahay madaxweyne ku xigeen hadday tahay puntland hadday tahay galmudug hadday tahay hirshabeel hadday tahay jubbaland koonfur galbeed mudday dhisan tahay weli ma aragtay madaxweyne ku xigeen ma maqasha madaxweyne ku xigeenkeeda koraa loo hayaa yaa ku dhegan marka sababta ma naqaano yacni waxay kamid tahay isku dheelitirnaan la-aanta ka jirto iyo dadkii deegaankii oo xaqoodii oo maqan laga jeestay aan la qancinayn marka muxuu ahaa koonfur galbeed dhismaheeda waa qabyo marka la yaab ma laha in laysqabsado la yaab ma laha baarlamaanka haaf inay qaar inay halkan joogaan la yaab ma laha in ay dadkii ay ka cabtaan cagajugleyn iyo muxuu ahaa wax kasta maxaa yeelay dhismihii waa qabyo dad dhanaa waxaa maqan qeybtii ay ku lahaayeenaa maqan dastuurka waxaa ku qoran federaalka inuu ku hirgalaayo dadka deegaanka inay xuquuqdooda ay isku dheelitiran tahay oo matalaadoodii ay ka wada muuqato oo dadkii ay si cadaalad loo helo macna ay meeshii ay ku wada matalaan koonfur galbeed qabyadaasaa ka jirto marka waxay u baahan tahay qabyadaasna laga dhammaystiro dadkaasna hoggaankii loo dhammaystiro oo hoggaanay ku qanacsan yihiin xildhibaanaduna gola deegaan ay soo doortaan oo ayaka inta isdoortaan oo kadib maxaan ku idhaahdaa xildhibaanadu in sifo kale ku yimaadaan kadib ay wax doortaan xildhibaankii haddii la qoray oo madaxweynihii uu qoro isla markaasna isagii u cod u bixinayo yani ma aha taas ma aha waaya arrintan laakiin madaxweyne ku-xigeenka labadii muddoxeeleed ee koonfur galbeed ee dhisneedba waa taagnay odayaasha deegaanka iyo miyaa ku fahmila arrintan qaladkeeda xaggee ka socdaa maya madaxweyne ku-xigeenka runtii waxa waaye waxaa dabcan siyaasad ayuu u xayiran yahay haddii odayaasha laga hadlayo way muxuu ahaa dowladdu dhan ma dhismi lahayn odayaashu tii koowaad waa ka heshiiyeen waxaa madaxweyne ku-xigeenku ay ahayd sida madaxweynaha in loo doorto mar waxaa la yidhi madaxweynaha soo dooranayaa la yidhi de waa muxuu ahaa de wasiir la magacaabayo kale noqonaysaa la yidhi waa arrintaasu inaynan suurtagal ahayn baa soo ifbaxday marka muxuu ahaa qolo kastana waxeeda way qaadatay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ka dhiman yahay muxuu ahaa dad kamid a dadka deegaanka degan ee reer koonfur galbeed ah ayuu ka maqan yahay kama wada maqnaa muxuu ahaa reer koonfur galbeed oo dhan kama wada maqnaa marka
waxay u baahan yihiin dadkaas in ay dowladda federaalka bal ay muxuu ahaa shaqooyinkeeda ugu horeeya ay ka dhigto dhammaystirka dabcan. Dee hadda maanta nasiib wanaag waxaa joogo madaxweynihii xilligiisii uu hirgalay federaalka ayaa soo laabtay, marka waa arrin sugaysa. Dabcan dee wuxuu ka mid noqon doonaa qabya ninkeeda dhammaystiradii ayuu qeyb ka noqon doonaa. Halka su-aal aan rabo inaan kaa weydiiyo Koonfur Galbeed oo aan kusoo gabagabeynayo wareysiga waxay tahay, sida aan la soconno, marka Soomaalida la dhaho 4.5 ama 4.5 bay wax ku qaybsadaan, maamulka Koonfur Galbeedna wax hadda uu ku dhisan yahay waa sidaas oo kale. Dabcan guddoonka baarlamaanka dad baa qaato, madaxweynihiina dabcan reer baa qaato, wasiiradana si isku mid a loo qaybsada, xilada waa la qaybsadaa. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka loo heli la-yahay oo maarata ama hadday laba noqon lahayn ama hadday hal noqon lahaayeenba? Runtii madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo heli la-yahay dabcan dee waa sadbursi, haddii si kale aan u dhigno, inuu intaan soo gaaro ma ahayn madaxweyne ku-xigeenka. Amaba ka dhig maxaan ku iraahdaa in awoodihii oo dhan in hal dhinac ay aaday, in markii horeba qorshaha sidaas ahaa ma garan karo. Madaxweyne ku-xigeenka dadkiisa way ka hadleen, dadkan aniga matalo maxaan ku iraahdaa way ka hadleen, wal muxuu ahaa ilaa intii hadda dee sanadihii hadda lasoo dhaafayna runtii waa qiyaasi kartay. Aada baa isku dheelitirnaantu uga maqneed marjicii loo laabo lahaa iyo muxuu ahaa maamulkiina si gaar ah bay iskugu xirnaayeen. Marka kulley un hadday joogtaa, mar labaad waxaa cod dheer ku leenahay Koonfur Galbeed waa qabyo inta ay uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenyaasha ay maqan yihiin. Dad maamul qabyo ahna dadkii inuu qanciyo doorasho sax ahna uu qabto nidaamkiina uu dhammaystirma ma hirgelayso inta maamulka qabyo. Bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro add Cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee, hambalyo, waad ku guulaysatay diiwaangelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah, ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega.